odayaal iyo wax garad ka soo jeeda deegaanka oo go'shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa walaac xoog ka muujiyay abaarta kulul ee ka taagan qaar ka mid ah gobolada bariga Soomaaliland waxaana odayaasha iyo wax garadku fariimo u kala direen ganacsatada iyo waliba xukuumadda Soomaaliland waxaanu kala midnahay beelaha Soomaaliland iyo xukuumadda dadaalka loo gelayo abaarta maanta dhacday cimrigaygu waa dadku waa garanaya cali xirseen aan ahay cimriga aan joogo abaartaas oo kale ma arag sheeko horena kama hayo mana arag waa mid ay sintay oo aan meel gobollaha la tegi jiray gobollaha lagu baxsan jiray kuwaa la geli jiray kuwaa dadka soo dhaweyn jiray waxba waa ma jiraan roobabka ma da'ayaana haddaan ilaahay ka soo gaadhay kuwaasaa khatar ku jira kuwaa roobabka tegay baa khatar ku jira annaguna waxaanu nahay beel ka mid ah beelaha oog degan waxaanu baaq u jeedinaynaa gaar ahaan beesha Cali Bare inay iyana si gaar ah iyagoo ta Soomaalilandu gurmadka kala qayb gelaya gaar ahaana ay dadkooda jiraxsan ay reer miyiga abaartu hayso ay gudo iyo dibadba ay u gurmadaan oo wixii itaalkooda ah qof waliba kii hal doolar helayaana aanu la xishoon akoonka loo furay qof waliba wuxuu heli karo inuu ku soo rido waxaanu ugu talagalay inaynu kaga hadalno xaaladda guud ee abaaraha iyadoo aanu nahay beeshayada hadda halkan shirku ka haysa beelaha degmada oo kamid ah waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo xaaladda abaarta ee saameysay Soomaaliland oo dhan gaar ahaan aanu la hadlayno dadka yagii beeshan ka tirsanaa ee meel kasta ay joogan magaalo iyo miyi qurbe iyo miyiba aanu kala hadlayno waxa loo baahan yahay maanta gurmad midaysan oo u gurmada ummada abaarta hayso waxa aanu farayna reerka meeshii uu ka joogo wuxuu diiglay hadalkaas oo dhibaya ee danaynaya ee fahmaya ee garanaya ee ilaah ku duwaya xiniyo u dhashay in haddii ay fadhiyaan istaagaan haddii taagnaayeen socdaan in ay hawsha u diyaar garoobaan oo waxtar ugu diyaar garoobaan saduuq baa halka reerka loogu furay saduuqaas baanu furay lacag baanu gundhiga baanu ku shubnay oo ku taala waxaanu doonaynaa dadka u sheegayna in qof kasta wax yar iyo wax badan midba waxa uu kari karo akoonka ku soo shubo waxaan leenahay wixii ka soo jeeda dabad iyo dal iyo dabadba jooga waxaanu iyagana si gaar ah ugu baaqaynaa inay hawshaas gurmadka ka qayb qaataan oo akoonka aanu shaacinay kii hal doolar haya iyo kii midka badan hayaaba uu ku shubo abaartani ka jirta qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland inkastoo xukuumaddu ka hawlgashay haddana taasi may noqon mid wax u tarta dadka reer miyiga ee xoolahoogii ku waayay abaartaasi Badri Koosaan Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa